kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa runimadii hore ee saaka isugu soo baxay fagaaraha beerta xurriyadda ee caasimadda Hargeysa kuwaasi oo ku dhawaaqayay halku dhigyo yeeraya ay ku taageerayaan xisbiga kulmiye ugu horeyntiina jawigu waxa uu dhignaa sida tan waxaana dadweynaha kala soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta ugu sareysa xisbiga kulmiye oo ugu horeeya gudoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxtinimada xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ay ku weheliyeen xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliland maayarka caasimadda Hargeysa iyo waliba gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga kulmiye ugu horeyntiina waxa halkaas ka hadlay kulmiyaha noolaado Allah ino aqbalo la gaaray waqtigi qof walba xisbigu ahaa uu ku deysanayay birito loo amri maayo wadani baale loo haa amrina birito wadani waynu ka fadhiisareyna sidaas ay isku ognay kulmiyaha kuleeso gunahanti waxaan shacabiga u tahay afaqayn ah in qof waliba codkiisa waxa ugu muhiimsan inuu socdo waa maalinta codka inuu qof waliba maalinta u diyaar garoobo sidii uu codkiisa u bixin lahaa xisbiga kulmiye waxaa loo soo tijaabiyey Axmed Maxamed Maxamuud Sigaaya madaxweyne soo ahaa maantana madaxweynihii labaad xisbiyada la tartamaya xagga maamulka wali waxba kama soo qaban waxaa leeyahay shacabiga ha loo codeeyo xisbiga kulmiye weli ma arkin tiro intaa leeg oo ummada oo halkaan isugu tiyo weli ma arkin maanta waxaan ku faraxsanahay taageerada culus ee murashaxeena Muuse Biixi uu muujisay oo aad ugu faraxsan midna waxa uu gaaraysaa codka maanta aynu siino Muuse Biixi murashax Muuse Biixi waa mid aynu umbaddeenna iyo dalkeenna ugu hiilinayna weyn dadaanaysaan oo ka feejignaanaysaan xisbiyada xisbiyada jira la siiyey si kastaba ha ku heleene telefoonadii dadkii codaynayay oo dhallinyarada la soo xidhiidhaya waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan beenta loo sheegay ee lagu sabayo ka ilaaliya caruurtiina wixii bixiya telefoonadaana baaristooda lagu jiraa gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi isagoona ugu horeyntii taasi tiiraan yeelo u diray Allaha u naxariistee xilliban Xasan Cawaale Caynaan oo ku geeriyooday dalka Jabuuti sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay haddii xisbiga kulmiye uu ku guuleysto talada qaranka Soomaaliland inay wax ka qaban doonaan arrimaha bulshada ammaanka iyo weliba dhismaha ciidanka oo maanta Hargeysa lagu aasayo Ilaahay dambigiisa ha dhaafo isaga iyo wixii muslimiin ka horreeyayba inaga ilaahay ay naga daban haristo qoyskiisa iyo qarankaba samriyay baan Allah ka siiyo walaalayaal wax garadkii Soomaaliland ee 22 sano ka hor waxay himiladoodu ahayd in la dhiso dawlad ka wanaagsan tii xamarka dhisatay ee la dumisay waxay doonayeen inay sameeyaan dawlad musuqmaasuqa ka xor ah dawlad cadaalad ku dhisan in muwaadiniintu dalka u sirmaan in qof walba kartiisa ku meel maro in dalka la wadareeyahay oo bar iyo galbeed hal kala qaloon ay isku dhahaado himilada ay ku ay lahaayeen wax garadka Soomaaliland maalintii burco iyo maalintii boorabe ayuu xisbiga kulmiye fulinaya lixdii sano hayeen in badan uu ka fuliyay mustaqbalka wadaas uu socdaa fuliyaa waxaanu yiri